muuqaalkan waxaa tilmaamsanay meesha fiyo waa la baashaalay kaamirooyin qofkas kaamiraha duubinay kaamiraha malo maxaa la aasay gabarta kaamiraha oo la duubay oo diidanay inaa aragto qofkas waa duubinay markaasaa dhee arka dadka tiktok leeyahay dhahay halkalka aan arka fiiriya camal sidaan tiktokii markaa duubay waa soo baxay meeshii aqar iyo waxaan kusoo cunay si aan kusoo baxay ba unbaad guriga markaa ahay oo jiftay oo qadkii agalay waxaa la yidhaha leeyahay wax qarax ka dhacay dadkaa dhinteen unbaad subixii qadka markaa galebo guriga lagu baabaya la yidhaha ilaahay dadka qof waxay dhahay ilaahay ku mootiy ama hadle ilaahay kusoo mootiyo meeshan qaboobaa jiri dhaxanaa jiri dhaxantiya u adkeysa waa soo baxay baan dadkaa dhahan waxaanaa dhacay markaa qadkii kale waxaa arkabo ninka waa halkana la soo qabto oo kale waayo anna waxay la noqotay fikir waayo wixii nagu damacsanay la hadda waa yaabsanayba maa nin shaqaysta ahay oo burleya garashley ah tiktokga waxaa ku qoran aws aws shiqaalow waa la soo booqi karaa kaaraana ba degnahay qof ii kaseenin mar bircanjeera sameeya nin caana waa ahayan qof maanta ii kaseenina ma jiro waa garta aws adiga marka waxaa keliya aad tilmaamaysay waxaa ka waday inaa gabadha ciyaarayso erada kuda ciyaarayso bal arka waxa ay wado ama tiktokleri sida ay dadku ina daaliyaan fiiriya saasaa ka wada adiga haa maya markaa gabarta ciyaarayso saanaa dhaha fiiri saanaa dhaha mugdaa fiiriya camal haddaa war maarta waa war maa marka bilkoora daaran codkee waa la maqlaa sax asxaabtiya waxaa dhahay fiiriya fuyuus waxba melcun o gua saa ugu wad fuyuusa melcun gua dadkiya waxa dhahay asxaabtii fiiriya aan dhahay fiiriya fiiriya aan dhahay aba dadka sii kale inay u bedeshteen waa la yaaba binaadin waayo war meeshii ligeeyo waa aataa ad waa isaag waay markaa beri markaa ay ku arkay waa yaabay markaasa kusoo qabtay se camalaan dhahay ilaa waxaan dhahay maxaa gashay anaaba shakaya shakay oo mine marka tiktokina meeshii ma yaalba tiktokga aws cabdullaha ku qoranaba ama aws shiqaalo u qoran aws shiqaalo u qoran ficilkii aad dunaysay iyo qaraxii oo meesha markaa safarka kadib dhacay dadka marka waxay suuraysteen in qof tilmaan bixinaya aad tahay haddaba aws oo hadda nala hadlaya baawadaa lagu cadeeyey inuusan ahay qof falalkaas bisha loo saaray dabcan dhaqnay kooxdaas aws adiga shaksiyan ma iskoweysa meesha qaraxa kadhacaya markii aad muuqaalka duunaysay maa marka fiyo oo duubaya wax qarax waa la baashaalay waa la qoslay saddex fiyo oon duuba meesha isku soo duuba mid anoo socoy waa yaalaa tiktok ma kaqaayo mid gabar gaa dheeles anaa dhee abaaya dheel ma fahantay waa dheeshi iyo mid kale ma fahantay abaar waa la dheel waa la baasha waa soo baashaalay qaraa soo cuni markaa soo baashaalay meeshii qabab saad badda afkeed waa badda biyaha badda waa ma fahantay biyaha badda waay qababkiia saad naqanay waa soo baxay waxaa dhahay kaaraan waa degantahay ma fahantay socade mobeelka mobeelka alaa badsanne oo kale waa soo baxin baad siyaa kaaraana u soo aaya bis markaa guriga aataan oo raashin karsaayo oo bariis cunaayo diqsi bariis ku cunaayo bo tiktokga waa yaala mbaad oo dhaxadii oo diqsi dhexdiisana oo raashin ku cunaayo guriga soo baxay baan marka muuqaalkan tiktokga aad laiskula wadaayo baraha bulshada meelo badana lasoo geliyo iyadoo lahaa aways waa nin laga fakasanya su-aalaha la weydiiyo sax waaye annagoo waa soo gelinay annagoo dhahayna ficilka uu bixinaayo in aways isa la waco asagoo la dhibaateenin la wareeyoama amniga hadda annagaa u fududeenay waxay kuweydiinahay annagaa hadda kuweydiinayna marka aways hadda waxaad adiga leedahay anniga waxaa dhacay wax kulitii muuqaalkan waxaa u fuuday keliya iskafas iyo iska baashaal tiktokga ugu talagalay sidaas miyaa warkaay haa tiktokga wax kale ma yaalo bir anoo ku shaqaynayo anoo maarkas bir dab anoo ku jira soo dhigaayo maanta jimca waa isdaa layahaye soo duuduwo tiktokga ku kala kaco mbaad wixii aa kala kicinaya tiktokga mbaad kalakiciskii mbaad ilay waayo waayo adduunkan waxbaaye ninka maanta la arka bel mar arkaa nimankaa dhintaan walaalee waa mbaad mbaad waayo maanta meeshii waa kusoo baxay markaas qofkas waa isoo baxay awaysoo ma badbaad dee waa jikaaraana joogaadaani wax ilaahay wax mi tusinin waa soo bax qaraxa gaashaa dhacay
ماشي ويلي ويلا سبر مارك او هل ضل اوتوري واسبري لحسبي عمل اي قاي هل ضل على قاتي ويلقى اصابه من وشا وانا لا هذا زمرك وا صبح يا دان مرقى اسبر وا صبح دحنتا واتكنسوا ماشي يا قرح قدعي والو بابا دبينا دنت اصحابته اصحابته وانتن انا مرك يا فكر لا قاي بن بعد مع قوي او كلام ايش اساسا ما باتي ابكن ما اتني بان ما انت يا خبيس جري مرقى شقه مرمر خبيس جري وصبح يجري بدو يقنع كان انا خبيس جري ما باتي ما انت عباي وحا الهي كو سقر هو كو دعا مع اشياء شاتراتيك امنيه يبدا من سنه 1990 طويل للي يعني خرج هناك كمان. جرى سرا جيس امني وحا اشياء وحا سنا انا وحا كل لهنين ماشي انا او باشال يو ينا فيني يصدو دو انا واي تكتب لي هاي امبان انا وحا سنا او وحا بنا سعوني برنامج كاس سعوني او حابدين وصوب حي امبان كبعدنا اللي صابعي او ذاتك فيسبوك عقفكس او ورعينا دهاي او وحانا دعي سانا دعي بالكاميرا بو انا اسهاي انا وقع عند هاي او سان دهاي اصو دوي واني ابتيس اصدو هاي مجرى او قد كسو دقاي واي مجرى مبان وعنا دوبنا تيك توك كان دقاي مبان وعاو دقاي واي اركا اصحابتا انا هاي اركا واصحابتا هاي استهاي حتى صدو قفا وصو دوري وادكتاي انا عن دوبي اصحابتا انا هاي اركا مبان dadkii yaa si galab ku bedelan waxa soo loo maleeyayna ma ahan saasina mu dhacay ani waxa sameeya bin anjeera sameeya macdina abra bin anjeera sameeya mota wata dan malee macdin bin macdina oo yaalan ka qaata birti ya sameeya suuq bakaro suuq baat sinay malee bin anjeer loo baaya mar aan si aan garaajkin kaaraana ku yaala qadkin tiktok keen waxa ku qoran abaas si qalo wala soo booqi kara wala fiir kara waxaan ku shaqeynayo naam ku shaqeynayo wala soo fiir kara baan man fiyo anoo shaqeynayo anoo murgeysan la soo dhigaa bas wax kala ma soo dhigayo anoo dab ku jiro anoo wax dhalaala la soo dhigaa baan ma tu fiyo bi kala ka iskaan dhahay ah jabada amuqa wala soo qaad jabada muqaalka ku diinis oo ni kunisi adiga aqoon ma iskula hayo ma hanaysa problem waxa ugu dhiman ma aan dadkan waa duubanaya meesha la luurga meesha Allah $2 la diiba waa la duwa waa maan $2 la too ninka $2 $3 waa meesha waa la koraa waa baan nina deele ka wiil aad deele wiil ga gaday gabar aad deeshi gabar taa gaday dadkan market camera soo arkayna duubanayeen waa waa tabley waa baan duwa duwan wiil aad gaam hal gacan ana duwa qof wiil ana duubanay hal gacan ana saan dahay fiiriya ana duway oo kale aan gaan inta saa jira maana maana xaqoo aan ka saayma اويس امن سكاي ما اني جد ما تدينا انا حريصت قبلات واسع على اوديو ويا دونك واحد عيني ملم بعد ويا نك ما ترى رك بين مراي كان بعد ويا عمر جراش عمر كان صبح اوليدا دبينا صبحين اوليدا منو شاي نك اسوا انت انا وانا وانا لا اي مرجي انت شو ما تبو نمك ويا نمك اولى نمك او بح او ماشي كيف تسعى نقول وا صبح يا ولدي بوري وا صبح يا ماشي يا بورنا ماشي فوق نختي وا صبح انا ما مركا او خاران او اتي كبعد وا علي صبعه وهنا انت لو ملينا او نخف كسوي صبعه منوشا اصحابت منوشا وانا لا الى كان وين جوجا ما دع اني ولو بابا اي واي زين سيان كو مقلي واي زين ما انا وحاي باشان هندو واي واي زين انا اسك دو انا كانت اسك دو انا صوبي